xuskana aan gelin cayb garwaa loo wada islaami gunto dhux erayadeeda inta aanad gelin barmuudiyo wadweynta gunteeda hoose ee libaaxo gowsaha lisaaye ka giigan aadamu haddii kala gurboodkiyo inta guri ku nooshiyo ee wax magartada u hees guri cabaad u dhaaltay gobolkaagina ha tagin ee goobiyaha halgeysiyo goljana iyo sheedaha inta ay garaadku garashada ku maqantay haddii kala golaha dhaaf oo guriga adooga galabta isku soo xiray adiguna ka giile xildhibaan mubaarak xeel dheero oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay xildhibaan maxamed abiib oo ka hadlay haamaha shidaalka magaalada Barbara waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya xildhibaan maxamed abiib xildhibaan weeye oo muxuu ahaayey gobolka saaxil shaqaalihiisii ka hadlayay beryahan dambena sideenu hore u soo aragnay oo markii horena ku soo galay siyaasadda dhaqanaan rag u lahaan jirin oo muxuu ahay kaba nooca uu hindiya barora ula soo galay iminkana si aan professional ama aan muxuu ahaayey wanaagsaniin golaha iyo muxuu ahaayey fagaarayaasha baa uga dhaqmaya oo u dambaysay tii haamaha shaqaalihii haamaha oo sifo sharciya loo shaqaaleeyey oo uu markaa saami ka raadinayey lahaana muxuu ahaayey iyagoo gobolaysan iyo liiskooda baan rabaa taasina ay muxuu ahaayey aanu hay'addii shaqaalaha iyo aan dhowrka midna ahayn waxaan u haystaa in 4.5 wax lagu qaybsado oo muxuu ahaayey balaa shaqaalaha lagu qaybiyo laakiin waxaa la yidhi dheri walba ninka ku dhow baa laf kala baxa marka shaqaalaha gobolka saaxil iyo 180 wax ka badanima reer saaxil weeyaan sidii uu dhihi ninkii loo jeer cabreer wuxuu yidhi ninka intiina soo doonay waa in adiga kugu socda marka haddii uu ku joogi waayey gacalnimadii iyo muxuu ahaa geelow naga hayay waxa weeye tallaabo ayaan ka qaadi doonaa marka qodobka waxaan kaga baxayaa awsaamiga ka raadinayo saaxil heli maysid taamiga aad siidhiga ku tumaysee yaanaan sibrahayo seedaha ku kala goyn waxay ahow saboolkiyo soomeer ku soo koray waxa kaloo ah muxuu ahaayey ogeydeen isagoo walaaqa jeexjeexaya maalin oola mudan kale iniga horreysiyey mudanahaas aniga ayuu ahaayo maarag xeeldheeraa waxaana magacayga qoray maxamed xasan saciid xildhibaanka way saaxiibo dhow yihiin sidaa darteed oo ixtiraam waayey saaxiibkii iyo muxuu ahaayey aniga toona waxa kaloo la socoteen inuu maalintii miisaanada qaranka la saxeeyey ee waxyaaba laga yiqisooda halkaa kaga hadlayay miisaska garaacayay sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa gabayada dambe kaa waan ku faahfaahin doonaa wixii maalintaa dhacay waxa kaloo aan daawanay markii jaamacadda cabdi laga eriyey oo uu ku eedeeyey muxuu ahaayey eex iyo qaraabakiil iyo musuqmaasaq iyo qiimaheedu ka sarreeyay qiimaha jaamacadda Hargeysa waa run uu ka sarreeyay waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa Soomaaliland baa isugu timid sidaa awgeed arday badan bay ama inteegay qaataa ka badan ka cabdi meelna uu kaga dhacay professorkiisa Salaam Axmed Guuleed oo ah shaqsi aad u wanaagsan tacliinta muxuu ahaay Soomaaliland kor soo qaaday annagana macalinkayga ahaanu soo saaray waxa kale oo ogeydeen muxuu ahaay shaqadii madaxweynuhu magacaabay commissionka muxuu ahaayey hadcad ka dhaqaaqay si jiraayadna ku qabtay xafiiskiisii markii uu la socon kari waayey xubnihii kale ee la magacaabay haddaba waxaan doonayaa inaan la wadaago gabay 9 gabay oo darandooriya oo muxuu ahaayey kan maanta la yidhaahdo gurac ugu horeeyo oo ka hadlaya muxuu ahaayey habdhaqanka golaha iyo muxuu ahaayey fagaarayaasha ka leeyahay kan gurac wuxuu ka hadlayaa maanta habdhaqanka muxuu ahaayey maxamed abiib iyo kaasoo ka soo dhaxlay faamiligiisii waxa kale oo muxuu ahaayey sharaxaya gabagani inay golaha fadhiyaan rag odayaala oo inaan golyeedaa aqoonyaha gaamuray iyo abwaana muxuu ahaayey guuniga qurbajoog waarnimaa dheeraada leh iyo muxuu ahaayey oo afkaala iyo afusinba ku hadla waxaan doonayaa si gaara u sharaxo tudica ugu dambeeya gabagan gurac oo odhanaya haddii kale golaha dhaaf oo guriga adooga galabta isku soo xiray aduguna ka giile waxa naloo sheegay oon reer boorme ay noo sheegeen in dhaqankan kakan ee muxuu ahaayey liita ee muranka u badan oo abtigii lahaan jiray maalintii dambe uu isku soo xiray guri marka isaguna wadadii hayo soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadar iyo waaxid iyo ma waalan waxaan idin weydiinayaa oo aan bulshada weydiinayaa waxa 2018 xubnood ee kale ee golaha arki waayeen ee maanta maxamed oo arkaayo in maxay yihiin marka waxaan halkan idin kula wadaagi doonaa gabiga gurac oo odhanaya ka hadlaya wixii golaha ka dhacay iyo muxuu ahaayey habdhaqankiisa hogo tusaaleyn uu siinayo isaga uu leeyahay gaabso
wuxuu ku bilaabmayaa inaad gabgablaysiiyo googoynta waraaqahiyo guddoonkaa diidayiyo hadda mis hadood miis soo garaacdo gariyo dood kuma heshidi garowso markaan ku wari adoon goobyaalino gartaadan aan laalahayn garowshiina ku dari ayaa gabayo haddana gantaalaha lagu ridaa ninkaadu goleedo goobso dambe laga qoslaa adoon goobnimo ka tegin lafan aan wada gurayn golaan ixtiraamayo oo ogsoon inuu inoon goliyaad aqoonyaha gaamuriyo abwaan guunihi fadhiyo giddigoodna ay rabaan guddigoodna ay wada rabaan garaadkoodna ay hadlaan haddaad gardaryacatow golaha ka baroorto ilmada gabax kaa tiraa garkaaga ay qoyso oo gafuurka xumbadu dareerto god bay kugu sii ridaayo gartaaduna way luntaayo geefkaa ninka geystayo gardaranaa lagu qoraa ee garowso markaan ku wiri ilan ixtiraamka guud iyo gobonimadu waa hadalkood soo gaabisiyo dhuxurkaad guud marta gobay caadadeed tahay garowso markaan ku wiri gafuurkood taagtayo madaxood gaabisiyo garbahoo lagu soo qabtiyo guddoonkood cayada iyo guddigii hore waan ka baxay gunbay caadadeed tahay garowso markaan ku wiri haddaad u goleeda xaajo iyo gowraca rag kale adoon geliyoon ahayn jiirkii xaadda iska kicin ayaa la ganaa warma goljiciyo meesha nugul garkii wadnaha uu ku yaal midida gudbla xusha adoon garashada halmaamin xuskana aan gelin cayb gar waa loo wada islaami gunto dhux erayadaydan inta aanad gelin barmuudiyo madweynta gunteeda hoose libaaxo gowsaha lisaaye ka gigeen aadamu haddii kale gurboodkiyo inta guri ku nooshiyo waxma garatada u hees gurac baad u dhaqatee gobolkaagina ha tegin goobyaal hargeysiyo goljanna iyo sheedaha inta ay garaadkii garashada ku maqantay haddii kale golaha dhaaf oo gurigii adooga galabta isku soo xidhay adiguna ka giile cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa